kulanti waana wanaagsan daawada yaal ku soo dhawaada qodobada iyo wararka habeenimo oo hadahan oo kala aad ka dheegataan shaashada warbaahinta caalamiga ee Badaas TV warkana waxa idin la socodsiin doontaa anigu waa Suud Maxamed Qoodan qodobada ugu muhiimsan ee idin ka hayno dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceelafoyn. Wasiirka hore ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdisaaq Waabiri Ayaanle ayaa shil baabuur ku galay deegaanka Jiri ee gobolka Salan. Shirkadda daabacaadda ee sagaalchada ayaa diyaarisay agab kala duwan oo lagaga qaybgalayo xuska maalinta 18-ka May. Xildhibaanbadi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa raaligelin ka siiyay wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland hadal ka soo baxay mayorka magaalada Burco. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo aan hore loogu baran in uu ka hor yimaado heshiiskii ay wada galeen Mareykanka iyo Iran ayaa ka hor yimid. Walaalkuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa wararkeena haatana ku soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.